دين عكستو أي نقطه إن بحتويدي بس صعدت جورجي برلمان كاسعدا إن تدبي وسيردوت بس صعدا إن صدح بعد ما ضي إن إذا ما دي حوشو دي أبنجي سكيورتي ودي بدوكت هاي إن حتى أنا شغل مودل بان غنو إلى تستور كي صوماليا هو جميل وقرية إذا كي حاسين تنا وانا ركعت ضيدو إلى هذا كونفرت قلب يدا إذا حاسين لسه ما يستنى يستا مركا تحسين وحوي وهيستوريكال إيفكت على تاريخ ويا دي بسقرته إن horumar hada maamulka sameynayaana de inta wax ka badan yihiin ee wasiirka ee heerada maamulka dowladda la ansixinayay iyo tirada laba jeer intuu ee deegaanka yimi waa kulanay oo waxa weeye xogob badan oo muhiim ah ayaa waliba in mar halka la keeno la soo casuumo oo waxa weeye intu xilka la wareegay ee waa jaclaan lahaa ee maan dowladan sheekaysan inuu xiri maalintii $500,000 baa laga soo xareen karaa magaalada ee mar walaal marka la sheekaysato wasiirku digit buu haystaa number buu haystaa inuu inta gaaray su'aashaana waa weydiiyey waxaan ku diray madaxweynaha wasiir hadda ka horba Twitter nagu tiray intaas la soo xareynayaa ma ka dhabaynaysaa iyo waliba waan ka badinayaa nabiyiri yahay dadka quality galeen inay shaqeeyaan iyo wax weey dalkeenna inuu shaqeysanay muhiimna aad iyo aad baan u mahadsantihiin dimarna waxa dhacdo oo Abiy Ahmed hadda ka hor wuxuu yiri waxaan saxayna khalad taariikhi aanu 1903 galay oo markii Ethiopia naga go'day marka odayga adeerkay Cumarna waa la kaftamayaa loo maamul ma jiraan khalad 98 inta la baan saxaynaa oo halkaas waxa uu yahay maakhir gobolka Sinaag iyo gobolka Bari ba degta shirkaas baqdin baa laga qaba shirkaas mustaqbalkiisu muxuu noqon doona reer maakhir waxa weey waa la ogyahay dadku wixii aqal way ogyihiin waxyaabahaas oo isbiirsaday baa keenay meesha in nafis laga raadiyo reer maakhir raa waa soo dhaweynayna shirkooda boqolkiiba boqol baan ku taageerayna waa maal gelinayna wali magaalana ku bixinayna wali وحتى غير ما دقاران كوب ثاني وما قلنا ترى ويكن لي هذو حمدان ما ينك ما ملكي سومالان حلبانادي سي جوغي حمر نمانكاسي وا قوستن وا جبن شنت اما 10 كحلبان دبانتي حمر جوغا ما تكبرد وي لكن نمانكا ان قوسن اي سو تاغن وا كو ريبودلان دغال كنا هكاسي كو وجهان يسا اوغادا ما هو ما حسنتاي مختارو ان وحا ويان انو بنتلان كما كما يعني رمتي ان حلبانه بنتلان حلبانه شرف له ان هلغنكيني غرب استاغي بدنكود انتان ديكلانو كا قانو ان marka madaxweynuhu muqdisho taga soo dhaweeya maamusa ان sanyaraba ku jira qalas weyna marka dadmaantood maaha hamdaanow dadmaantood maaha weynognahay laakiin kuwa badan taayim ka warkan banika soo gudbiya beenta xilbanaanku meeshii ma fadhiin kama qayb gelin waan reebulaan ma hayaa rubay ku soo dhamaatay xawaye iyo waxa meesha looga hadlay هسه سي ماشي جيبي هذا اجندها ما واهين وعيالها كرول لسو دوويو او مدحويرو كهدلي وها كميدها بوندوين كغوبل كغلو ان وها ويه لو دياريي قابكي لوو ديسي لها او وليبا عد او ان بينهين او بلنقات بينهين او وليبا لا دياريي تانا وا لاغا هدل تاسا با كمي هيمسان وها لاغا وها لاغا معناها ابديت كي بانو هينا موقت معناها waxba la kala iibsanay laakiin waxa ku noqotay xamdaan oo irbad waxa ku noqotay dadkii ka soo horjeeday SSC qaatumo in madaxweynaha afkiisa ay ka soo baxday daarada saddex maamul badleedii waxaan islaamaya ay lahaayeen waxaanu doonaynaa taladayada inaannu gacanta ku dhigno waxaanu doonaynaa ummada Soomaalida inay mid ahaato waxaanu diidanahay in dalkayga kala gooyo saddex raaq qodobay waxay taabanayeen saddex duba jiritaanka ummada Soomaalida iyo dawladnimadeeda ay sal u ahaayeen heer SSC marka laga hadlayo qodobka koowaad waa inaan taladayada anagu yeelano oo aanu maxastayada iyo irdigayaga iyo sharaftayada iyo magantayada iyo martidayada aan anagana loo dhaafin qodobka koowaad ee heer SSC u dagaalamayba qodobka labaadina midnimada ummada Soomaaliyeed in la ilaaliyo la dhowro oo boqol kuna aanu ku weynay aanu ku naf ku naf baxno bay ahay halka markii maraysay maalinta ayaan u baahnay maalintaas waxaan u baahnay in dawladdii markaa dalka ka jirtay jiraahdo war dadkani waxay sheegayaan waa xaq weeye war dadkani waxay ka hadlayaan waa dow war ummadana waxay ka hadlayso waa sharci iyo constitution-ki dawladnimadana ku dhisnayde ummadan wixii taag iyo tamar la tari karo hala sameeyo qofba halkan joogu wuxuu markhaati iga yahay inta la gabay lama gabin oo kaliye
أفهمنا لو ضرح أفهمك لينا لو ما تدرينه إيه؟ سياسة كذا نعويه أنو دونيني بالغ شقي محامو فلّي مركانو دان ريلي سيسينا وحامو فلّي وحامو أجن عدود يدا وحامو أجن تلاضة يدا وحامو أجن تمرت يدا وحامو أجن داور كيجا جدا نتاعين إيه تركي هي وانو دجالنا سيدات بلاد الله كتب شيء وانو شاب كيجا يا عقل كيجا يا مال كيجا وح أنا أهين أنا مالين وحنو قاعدين نتيجة يعني دونين ما هي هذا ما كويح نوفرنا مالنا تاعه مالنا تاعه وح نوفرنا أو أي حد إنا نجيله كونستيوشن كي سيستم كدولة دي أساسي خاتمة إنا نبسنا سيدا هادر لارد ساي إنا نعشور هاي تكسيغيغ أرورينو إنا نهاري أسعونو إنا ندولة نمدا أنغو آنو قيسان ناية كينسان ناية آنو أنبقادنو آنو شخصي بانها وحانو صعودا أولي هورمار كيان أصعودا مودينا باقين اللي آذي آنو شخصي بانها إسما دي لول باهان تيه إي آذي حمر مدحوين هالله مدي تشيرو تيغي صدح لا تشير بوين دي دانا يهالكالة تو محان كو دي دانا وحان دوني دادكي دباتادا انتا اللي كود عضي ee masiirka ummadada ay ugu dhacday in madaxdii Soomaaliyeed intii ugu timaada laas aano oo ra'iisul wasaaru yahay oo madaxweynuhu yahay oo gudoonka baarlamaanka yahay oo wasiiradu yihiin inay yiraahdeen war walaalayaal waad survivor galeeyseen waxaad qabateen hawl wanaagsan waxa sameysan wax ummad Soomaaliyeed lahayd waanu idin ku bogaadeena intaasana deeqi lahayd naqanacin lahayd maskaxdayada iyo aqligayagana ku noqon lahayd wax dajiye oo ay aqbalo oo na tusi lahayd wixii aanu falay wax umada Soomaaliyeed laga doonayo inay tahay waxa si anaga badanka noo soo baxay hadalkii Hirshabeelle oo kala aha markii la aasaasay raxmatullahi alayhi ala khalifka layda taas waa taa maanta SSC waxay joogtaa meel aysan cidna u baahnayn rag badan hadda hal dad badan oo hadal laga samaxay ku jiray cidna SSC uma baahna لكن هذا waxa jirtay kuwa nagu la dagaalamay markaan lahayn war SSC cidna uma baahno hadda war inagu dawlad Soomaaliya ka go'day madax banaano doonaysa xidha caalamiga doonaysa dawlad shisheela hadasho doon minnihiin inagu war inagu waxaan nahay maamul goboleed ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya war dawladeena haday inay arki weydo inay aqbal weydo inay eeg weydo war inaga isku filan war hadda Soomaaliya waxa lagu hayaa wax dawladda iyo NGO's iyo hay'ada laga soo tuugo gacanta loo horsado war inaga isku filan war jeebkina inagu filan war xulahayna inagu filan war aan cashuurta iska bixino war aan amaankeena sugano war aan systemkeena dhisano war aan guriyeena waxaysano war aan amaankeena sugano war Soomaaliba la saxan doono u imaanaysaa inta aan ku adkaano war haynu iska deyno hadii dawladdi Soomaaliyeed inay aqbal weydo inoo garan weydo waxa aynu falay war inagu yeenan oran inta aan u tagno waxaanu falay kanaanu sameeyna keenaanu sameeyna sharciyadu ku xidhan baalalaha war sharciyad ku xidhan dawladda Soomaaliyeed ma ogi hadda innaga hadda waxa aynu joogno innaga is aqoonsanayna maamulkan iyo nidaamkan hadda laftirkeeda ma aqoonsi wax haysta hadda laftirkeeda miyey dawladda Soomaaliya aqoonsi maamul goboleed ugu dhawaaqday hadda Soomaartan halka uu marayo wallahi uu ka sii soconayo una ka sii hormaraya hadii dadka deegaanku ay aqbalaan naftooda iyo aqligooda sida ay hadda ugu kalsoon yihiin hadda qurba joogihiin hadda dal joogihiin iyaga isku kalsoon iyaga soo bartaaga halkaas waa qodob qodobka labaad hadalka ka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya qof hadii aanu maleeynaa aanu isnaqaano iga filay maay wax SSC aksigeeda inaan maanta ka shaqeynay ama aan sheegayo wallah billah tolla haa iyo weeyaan idin maray maalintii firdhiga ka soo baxay la meesh la yaraa xamar maalintii ku horeysay baa la ii sheegay hadalka maanta aad idin ku leedeen waa been baa la ii sheegay oo wali xamar la iga sheegay oo waliba madaxweynuhu yiri xitaa gobolada ku yiri doona uu sheegay anuga dad muhiim ah inaan magacyada ka sheegay uu sheegay ku yiri xitaa doona oo madaxweynuhu ku yiri hoggaamiyeena ku yiri runtu way qurux badan tahay cali khaliif baa hadda waxa uu aan jirtay kelmada war hooy hadaan runta la sheegin war hadda wax ka fool xun baa la sheegaa oo waa been waxaan islahaa tolkay beenta iyo waxa aan jirin in la sheego waxay kaga waayay arkeen kuwii 36 sano beenta isku haasay wali Hargeysa joogay ee maanta dharaarta a taagan dadka waxa deeqda waa xaqa iyo runta SSC khaatumo way dhisan tahay way dhisnaanaysaa iyaga isku filan haddaynu inagu taa aqbalo
oo ogolaano inaga isku filan cid kale lama baxin dowlad Soomaaliyeed lama dagaalayno dowlad Soomaaliyeed madiidanin waanu taageerina midnimada Soomaaliyeed baan ogol lahay Soomaaliyeed isku timaadaan doonina dowlad inay xoogistaan doonina laakiin waxaanu doonina cid hoggaanka talada iyo siyaasadda wadanka haysa inay qirto oo garato wixii umadana ku nafbaxday ku dhig baxday ku naf iyo maal weeyday oo aan wiilashaydi godka intaan soo ugu shubnay aan habeen wax kaga dhaqaaqno qodobkayga saddexaad Puntland iyo SSC khatumo Puntland iyo SSC khatumo waa laba maamul oo walaalaha oo isbarbaryaal wax xumaana oo aan isku hayno wanaag mooye ma jirto xaqtin inay gaadho Puntland ma ogolin naf iyo maal waxaanu hayno waa dul dhigayna cid alaale cidii ku xadgudubtay oo dambi iyo aadiyad iyo gardar la soo doonatana fiil baan u nahay maanta wiilalka dibciyahan ayaa ciidankii SSC qaatay fulinta jooga koob iyo toban tignika wata ku biiray intii hore joogtay mooyeena inta kaleba ku soo biiray oo fulinta tagay damaanad ku biiray waxa weeyaan hadaba system ahaan maamulku Puntland wuxuu aqbalay Puntland SSC khatumo inuu u sameeyo masrax siyaasadeed oo uu ku iibgeeyay siyaasadiisa masraxii ugu weynaa wuxuu ahaa aan shubki dani halka waxa SSC uga soo kordhay door siyaasi oo mug weyn oo beesha caalamka international community iyo dawladda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo Soomaaliya daneysa ay aqbaleen dhugtooda ku dhaceen oo ay dhageysteen oo yiraahdeen ha walaahi waa system jira ugu dambeyntii iyo qodobkii gabagabadeedii ilmaha dhaya qofkii siyaasadda waa lagu kala aragtay duwanaada maaga iyo adiyada iyo isdaliiladuna wax fiican ma laakiin siyaasadda waa lagu kala aragtay duwanaada seefta la iska aslaa qofku ra'yi uu iibinaya SSC khatoon waa la jafaya waa nidaam jiro siyaasiya siyaasadda inaad gashaan oo aqbashaan in la idin dhaliilo idina aad wax dhaliishaan aqbala laakiin haddii SSC wax laga sheego ama la dhaliilo macnaheedu maaha ina seefa lala yaaco in cid la maago in cid la adeedeeyo in cid la kala la jeedo ma system jiro wey SSC khatumo iyada inaga laftirkiina ayaa waxaanu ku yeelan karnaa kuwa SSC mucaarad ku ah iyo kuwa taageersan SSC mucaarad ku ah macnaheedu jiritaanka ma waa siyaasadda wey qofku deenidaamka dunida waxa jira dee xisbiga siyaasiga jira oo xisbiga siyaasiga oo kale dadka banaanka inaga SSC khatumo banaanka ka ana way mucaarada kara SSC khatumo in SSC khatumo la mucaaradana waxay keenaysaa wax jira inaan meesha ku hayno laakiin hadii la hadal qaadi waayo macnaheedu dee waa waxaan jirin baan mahay halka waxaan ku kaga ku khatimayaa adigoo aan idinka meel cilmi waqtiga fiican aad siiseen tolka dadkeenu ha ilaaliyo oo waxa la yiraahdo tolnimadu Soomaalidu waxay ku mahmahdaa kelmad yar oo mahmah oo tiraahdaa tol wada toosan ninkii doona tol la'aan baa leh war tolkana ha la ilaaliyo arinta siyaasadda waa intaas waad mahadsantiin xamdaan iyo yaasin iyo maxamed waad kamid waxaan leeyahay waqtigaas isee thank you baad farshaxna waa baad dulqaadna waa baad sometimes na tanaasulad biyo baad hadda siyaasadda aad banaanka istaagto istiraahada waxba hagaagayna waxa hagaagay ma jiraan waxa waa takeentay in madaxda SSC khatumo ay meel ka tagaan muqdisho ugu horeeyso muqdisho ugu xasan shaqeeyay maaha dowladnimadu aad u ballaaran tahay hay'adaha dowladdu way kala madax bannaan yihiin beeshi caalamka fadhida safaaradii baa fadhiya adduun weyn iyo xarga waaweyn oo la xiro ayaa meesha ka yaala marka haddii aad tiraahdo anigu walaal saacadood kaliyan joogaya shalay ninkii kir yirina kir baan leeyahay oo gacan uma taagayo inaan siyaasadu saas baaha fikir wax kale uma soo gelin runtii aad baan ugu faraxsanahay horumarka SSC maalinkii muxuu ahaa dhagaxa wateen maalinkii muxuu ahaa dagaalamayeen in markasta ku faraxsan baan ahaa marka levelka marka uu soo gaaray barnaamijka in maanta laga sheekeynayo cashuur iyo iskutashi runtii waa waxa lagu farxaa way dowladnimadana sidaaba waa shacabka way shacabka waxaad moodaa marka maamulka SSC wuxuu uga duwan yahay maamulada kale waa maamul runtii shacabka ka soo dhaxbaxay shacabka rabitaankooda iyo waxa ay rabaan iyo nidaamka dawliga oo jecel yihiin in lagu maamulo oo wax badan ciriiri la geliyay shacabka inay ku digaalameen markay ku digaalameenna waxaa fududaatay in la helo political elites shacabkaas
qiimaha ay leeyihiin iyo waxa ay ku dagaalamaan runtii taladoodii soo aruuriya baa mal wanaag baan runtii ka aragnaa aqoonsiga lagu sheegayo sidiisaba waa adiga marka hore inaad is aqoonsatid dadkaada aad isku dabaradatid reer ACC-na hadda stress iyo madax xanuun ah inay aqoonsi iyo dal gaar inay noqdaan ma ahee inay dalka Soomaaliya qayb ka yihiin taariikhda Soomaaliya leedahay ee qayb libaaxa ee ku leeyihiin dalkoodii uu yahay dalka midnimadiisii inay aaminsan yihiin baa bays u ah waxa marka stress ah iyo madax xanuun oo haysta male simply taladii shalay qalloocatay iyo gacantii ay ku dhacday inayna mar dambe ku dhicin taariikhdii dadkani ay lahaayeen Ismaaciil Bire raggii soo halgamay in ardaydooda wax loogu baro manhajkooda loogu dhigo cashuurta hadda sidaa uga sheekeyseen la sii wado runtii taasaa macno sameynaysa runtii waana maamul runtii aniga xaggeyga maamul buuxa oo sharciyad leh runtii dowladda iyo federaalka inay isbedelayaan oo madax kale imaanayso waxaasoo dhan waa wax silsilad isku xiran oo Soomaaliya oo dhan ay qayb kala tahay iftiinka marka soo baxay in maanta reer SSC xarunta Darwish Lascaanood in maanta ay lagu shirayo in ardayda iskuulo aadayaan in firdhiya uu ka shaqeynayo sida uu gaarsiin lahaa tuulo walba uu gaari lahaa inuu ka shaqeynayo adinkana aad ku taageertaan baa la rabaa haddii marka intaa isla helo oo gacan adag lagu qabto doorkii dalkan aad ku laheedeen waa soo cadaaday runtii waxa ka dhiman waa toostoosin iyo tol siyaasadeed xuaare ACC inay raadiyaan oo weliba waxaan qabaa aniga barnaamijyadan oo kale markaa ka hadlaysaan in dadka kale Soomaaliyeed makroofanka la dhexmaro oo baldareenka shacabka Soomaaliyeed siday ugu faraxsan yihiin bal shucuurtaasi naftirkeeda in wuxuu ahay la ogaado oo adinka maamulkan waad ku dadaasheen dhaqaale iyo dhiig waxba waa geliseen bal shacabka Soomaaliyeedna makroofanka priority-ga siiya eega dareenka shacabka iyo levelka uu gaarsiisan yahay marka waxyaalaha kale marka iyo dad ay aad moodo inay nafis ka raadiyeen wax yar haddii arkaan inay markiiba ay space ka dhan ACC qabtaan runtii waxba ma yeelayaan qorax soo bacdayna sacaba lagu maqran karo marka walaalyaal waa idiin hambalyeenayaa hambalyadaasaan u soo degdegay waad nagu guuleysanaysaan bal adag baad ka keenteen gacan adag ku qabta runtii maamulkana de kolley waa uu yeelan doonaa in marka uu si fiican u sii socdo aragti kala duwan oo is dhexdeeda ah taasina waxba saxaysaa baan qabaa marka waa idiin hambalyeenayaa thank you guys